بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وديا الميل كاستو دوليدا كيغا سوغنتين ور دغدغا بقر عثمان او محمود بور مدو بقر كا جيسكا افريكا اما بقر كا افريكا ايا هاتن خطكا تليفون كا مغالده نيروبيا حرونتا ودنكا كينيا كيغا جيرا ان بقر ماي مقليسا ماركو هوري سفيان مدحوينها الصوماليا او تلفزيون كالجزيرة لا هادليي waxa uu sheegay Itoobiya hadii dawladda federaalka ay heshiis la gasho badeed ama mid dhulba mid ku dooni ha noqdee in ay laankii saxdi iyo dawladnimadii soo martay bad helayso bal arintaa ka warran Xasan Sheikh Maxamuud 6 December 2023 heshiiskii aad sababa ka dhacay ee iskaashiga amniga ayuu ku ogolaaday Itoobiya inay bad casho access u yeelato oo Itoobiyana qodobkaasi daneeyay isna wuxuu daneeyay soddon kun oo ciidana oo gudaha Soomaaliya soo galo ka caawiya la dagaalanka shabaab dawladda Mareykanka waad arkayso heshiiska way ka qaylisay marka Xasan Sheikh hore uu saxayay maanta Al Arabiya waraysigu bixiyeen oo la diidanayeen in wax la galo wax weeyaan wuxuu yidhi aniga ii kaalaya ana idin saxayay ana idin siinaya uu noobiyay horena inuu saxayay maanta wax weeyaan wax weeyaan signbook signature point wax la yaadaa jiro oo la qaato markii heshiisadu dhacayaan xaqiiqalinkii ayaa isaga Itoobiya ku kala fogaadeen laakiin wax kale ma jiraan Xasan badda horena waa u saxayay iminkana maanta warkiisi kaleer ah ayuu dib ugu celiyey inuu leeyahay waan idin siinayaa ii kaalaya marka waana taa shalay ka hadlayaan lahaa waxa weeyaan Xasan isagaa doonaya inuu gabe in cid kale heshiiska gasho ma doonayso horaan uga hadlay taa way mooganaanta shacabka reer Soomaaliland ee iyaga wax kale loo sheegayo iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ee dowladda federaalka ka imanaya maxaad leedahay boqor horta dowladda waa taa sheegaa ku yidhi cid waliba way saxayay dowladda federaalka beelaha gadabiirsi iyo siyaasiyiintoodii iyo ugaaskoodii Xasan Sheikh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo tii farmaajo mushkiladda waxa weeye waxaa laga qaylinayaa heshiistiid ma aha Itoobiya dowladda Xasan waa ka maanta u gacan haadinaya waxaan arkaysa xalayto qolada maamulka badda Garacad oo degada Garacad oo yara Itoobiya ugu yeelaysa xalayto ninis waxaan yidhi wax la doonayaa in dac walba laga go'doomiyo Soomaaliland iyo shacabigeeda iyo dowladdeeda laakiin ma aha ruuxoogaa la daanahay Xasan Sheikh isagaa doonaya maanta uu dambaysa ku celiyaa Al Arabiya life u soo faysay idaa iyo hadda baray ministerku anaa siinaye taasina waxa weeyaan waa wax uu gacanta ku hayo sharciyadna gacanta kuma hayo wax kalena kuma hayo itaani wax ku bixi karmane maalinta berriya boqor buur madow waxaa loo ballansan yahay labada aqal ee baarlamaanka waddankaasi federaalka Soomaaliya in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka aan loo dhanayn ayna Soomaaliland ku jirin laakiin la doonayo in lagu baabiyo 4.5-kii ama jagadii ra'iisul wasaaranimada bal arinta meel saar iyo xaaladda halkaa ka soo cusboonaan karta waxa weeye waxa Soomaaliya berri u bilaabmaysa dictatornimo iyo doorasho la'aan iyo nidaam la'aan baa u bilaabmaysa berri Xasan Sheikh wuxuu doonayaa in loo ansixiyo shan sano oo berri ka bilaabmaysa marka dastuurka la ansixiyo laana waxa weeye in labadii sano hore soo joogay waxay ku noqonaysaa 7 sano berri marka la ansixiyo 5 sano inuu xori maanta dastuurka la ansixiyo baa horta 5 sano u bilaabmaysa ninkasta oo Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo ama doorasho ka qabto candhuuftiisa waa inuu dib u laqaa talabaad waxaa dhacaysa wuxuu doonayaa madaxweyne aan awood lahayn oo madaxweyne ku xigeen aan awood lahayn inuu Xamse soo magacaabo 17 ka bacdi soo magacaabo dowlad uu dhisaana aanay jirin sii dictatornimada ahayd ee baarlamaanna aan wax dambe uga baahnayn waa awood madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen halkaa waxaa lagu laabayaa dimuqraadiyadii iyo dowladdii baarlamaanka aynu ahayn iyo labadii aqal awooddoodii waxba halkaasay ka baxayaan waxaan aad uga digayaa Xasan waan hadduu dul iibinayo hadduu bad iibinayo wax sharciyada u marin oo Soomaaliya ninka ugu maamulka xumaa ee soo maray ah ugu qabyaalada badnaa awooddiisii dowladnimo wuxuu ku soo ururiyey Hillary Dalandoole iyo Silcis iyo waxa weeyaan dad isaga agtiisa ku fadhiya marka anigu waxaan lahaa maanta Soomaali wada fiican oo dimuqraadiyada oo wax lagu kala bedelo oo 4 sano madaxweyne dhaco oo la doorto oo dalku yidiina jirto dictatornimo ayaa bilaabmaysa berri laga bilaabmo Xasan isaga awalbi aan sharciyad u joogin waan cid la tashanay oo dowladda shandadiisa diyaaradda la saaray ayuu ahaa
maanta waxa bilaabmaysa arrinkaas baarlamaan dambe awood yeelanaya iyo power sharing dambe jirayaan ma jiro. Marka anigu waxaan oran lahaa xildhibaanada labada aqal ee berito ilaahay wiiga la xisaabtamaya ummad baa u dhaarateen, kitaab baa gacanta saarteen, berito gacantiina iyo fartiina iyo saxiixiina horta yaanay dowladnimadii iyo dimuqraadiyadii iyo hayaankii doorasho ee dalku marayay horta yaanay gacantiina ku burburayn baan leeyahay. Qodobka kale aan leeyahay waxa weyaan xogaalka ah nimanka la yaaba xawayaasha ee baarlamaanka jooga waxa ay u tababaran yihiin inay codad beena aan jirin, waayo waa adkaysaa baarlamaanka Sheekh Aadan Madow fadhiga ayuu yidhi koormkii baad waxda leedna wax ku aasimiyey tribkii hore ee uu guddoomiye ahaan jiraan doorkan ka horreeyey. Waxaan ognahay hadda in habdhowrada xoghaynta baarlamaanka daabuur loo iibshay, lacag loo qaybiyey, berito tiro kasta oo diida inaanay noqonaynin haddii aan nimankaa shaqada laga joojin laga taxadarin, berito waxa weeyaan cod saxa oo meeshaa ka dhacayaana ma jirto. Waxayna noqonaysaa wadada xasan sheega iyo xasan sheekh maxamed ku socdo. Marka aada iyo aada waxaan uga digayaa berito inay noqdo burburkii, waana ogahay maamul goboleedadu raalli kama noqon doona waxa berita xasan halkaa ku shaqeyso. Soomaali dambe intii wada joogtay berita la kala dirayaa, ani waxaan ka digayaa in beri soomaali la kala diro in dictatornimo la ansixiyo. Boqor, adigu dadkii markii doorashadiisa la waday taageerayay baarlamaanka maanta fariintaad u direyso wax ka dhisay baad ahayd, halkeed adigiyo xasan sheekh ku kala tagteen? Horta anigu xasan sheekh maxamuud mana taageerin mana dhisin kumana ganacsanay, taas waan iska leexinayaa. Laakiin xildhibaanadii la joogay la socday lama socon, laakiinse xildhibaanadii la joogay ee u codeynayay ee beesha reerkaaga ka midka ahaa kamaan ololayn manaan odhanyaan la dooranin. Laakiin xasan sheekh maxamuud anigu mana dhisin kumana talin, waana aqaanay xasan wuxuu yahay. Maantana dee wadada uu ku socdo soomaali way isbarteen, waana soomaali way og tahay. Maantana wuxuu doonayaa intii u dambeysay inuu karto waa la hubaa beri hadduu dastuurkaasi dhaco badbaado inay ka go-ayso soomaaliya heshe meesha la yaado koonfur galbeed go-ayso cid waliba go-ayso. Somaliland baa laga hadlayay maanta xeerka jajuubka ee aan tiradiisa la ansixin doonin, ee aan tayadiisu muuqan, ee aan taladiisu saxnayn. Berita waxaa ka yimaada burburkii soomaaliya u horreysay ee biriiqii yaraa ee soomaaliya ku kala fadhiday. Berita ayaa halkaas lagu soo abeeyey haddaan degdeg ilaa caawa wax looga raban. Marka adigu waxaad walaac ka muujinaysaa in soomaalida intii wada joogtay ay kala tagto oo jamhuuriyadda Soomaaliland waddan gaara ay tahay? Horta xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisu meel ay xukunto oo ka talisaa ma jirto. Warqad buu meel la fadhiya, waad ogtahay waxaan ku sheegay laba sannadood buu wuxuu ka dagaalamayay dhismareebii xoran kari waayey, shabaabka xoran kari waayey, cadaawadda shabaab uu hayana inay ka xun tahay ta uu Soomaaliland u hayo. Waxaa sheegay nin la yaado Professor xasan sheekh la yaado oo la taliyaashii badda uu hadda u magacaabay, waxaa ku jira isaguna ka hadlay isaguna saasoo kale uga hadlay shabaab iyo Soomaaliland shabaab baa wanaagsan wasiirka ninka sii hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee la yaado Cali Balcad. Waxa weeyaan xasan sheekhna waxa weeyaan damiirkiisa la taliyaashiisii iyo wasiiradiisii afka ku hadda afkooda ku hadlay ayaa aaminsan Soomaaliland inay ka xun tahay, shabaab ay ka xun tahay, shabaabna uu ka wanaagsan yahay dad la fahmi kara yahay. Iyagaa ku hadlay, xasan baa ku hadlay. Marka cadaawadda Soomaaliland ay u qabaan way caddahay, waana ka leer. Soomaalilandna way ogtahay waxna ku yeeli maayo. Ninkii sheegay dawacadii wixii dawac ay kaadacsadaadii sheegtay biyanama cabin, waa arrin u taalla xasan iyo siyaasiyiinta isku beeshan yihiin iyo beenuhu ka soo jeedo. Berey doorasho iman doontaa, la isugu iman doonaa. Waa arrin loo hayo cadaawadda ay Soomaaliland u qaateen, waa arrin la arkayo, waa arrin muuqda. Xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeeda iyo kuwa dir ka soo jeeda iyo kuwa Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa berito inay u ansixiyaan xeerkii baabi'in lahaa wixii lagu wada fadhiyey. Boqor, da ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa Puntland oo kale horeba way u kala maqnaayeen oo waa kii dee madaxweyne Danay sheegay inaynan dowladda iyo sidoo xasan sheekh maxamuud dalka u wada ayna Soomaalitu meel geynaysa ahayn. Berri ma is leedahay xildhibaanada ree Puntland way u codayn doonaan sharciga?
وما أولين دونان إنت واحد جرني سير ما أولين دونان لكن واحد إنت دونتا نمك هم يرون ورياشا يحقين تبرلمك هو إنه شيء دونان ترى عن صحين وعن صحين والله أولين وتشوف كده إنت دونا تحسن هو بقول كي بقول وأنا لا أركض دونا وهذا إنتان بريم بحين كسب أبوه وهذا بريه داود يا لنتا وحنا كسر جب جبيني يا ورئيسي كابنا حالة دك دك بري برلمان كودن كسماليا أو كده ديرينا يي هديل عن صحيو heshiiska qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya u gaarka ama isku keenidi Soomaalida ururinta dambe ahayd in la yiraahdo waxa loo yaqaan 4.5 Soomaalidu ha ku wada joogto wa horri ahmed horri on cable tv hargeysa